بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ارضي وبرنامج كاني كبر حسابته اونلاين يتهاي نوها ان وحنا كجيل تكنولوجي ايدنتيتيز كو سو دبل تكنولوجي ايدنتيتيز كي وحين او باهن هدبا ان بالتورس ان استعمال سين وحفت تكنولوجي ايدنتيتيز كما نغا عاوي حفتك ان وحنا هيسنا تكنولوجي ايدنتيتيز كي سنجل انجل ايدنتيتيز بين ودي كو جيداي هاو تو ميمورايز بين مانتر هيرنا هيس ديناميكا هاو تو ميمورايز تكنولوجي ايدنتيتيز and say the tunotic identities ka basic identities ka inuu xifdino inuu de ku ka shaqeysinayo tunotic qofas waxa halkaan ku haysanay lix geesoolaha aragtaan waxay naga caawinayaa inaanu xifdino tunotic identities ka ama xiliyada imtixaan ku jirno ama in ka shaqeynayna intay in sawirno lix geesoolaha oo naga caawiyo xagga xifdiga iyo xusuusta tusaale ahaan imaan waxaan ku haysanay lix geesool waxa ka sagan lix gees bulo yahay ee waxaan ku kala qorayna six trigonometric functions-ka line ka toosan bay u hor dhexdan raaciya waxaan ka bilaabanaa maxaan dhahay tan bay bartaanayna halka waxaan ku qorinaa maxay sin bay noolayna kan waxaan ku qorinaa cos bay noolayna saddexdaas waa saddexdi muhiimki weyn waa main functions-ka kuwaas markii tan sin iyo cos noolayna tan ku wuxuu ka yimid labadooda markii aan clockwise rotation sameeyno waxaan aragnaa tan ku wuxuu leeyahay sin dhifaar bay cos bay noolayna marka saddexda ayaga markii soo aad u qorataan ku kala yeelaysa sameeyay oo maxay noolayna sinka rogaalkiisa line-ka toos ku raacday halka wax ku sameysmay cosika baa ku sameysmay sinka rogaalkiisa maxay noo cosika baa noo bakan doona cosika rogaalkiisa inaan sameeyno line-ka raa deedna waxa raahay nagu sameysmay cosika baa nagu sameysmay and tanka line-ka street ka ino raa halka maxaa ku sameysmay tanka rogaalkiisa baa nagu sameysmay cotita ku sameysmay hadda waxyaabo inuu imka tixi gelinayo marada inuu system cell function si ku qoranay waxyaabo inuu aad ku tixi gelinayo waxa kamida clockwise rotation iyo anticlockwise rotation tusaale clockwise rotation hadda inuu saa wareegno xaqaasan ka bilaabnay bostanka waxaanana tan ku wuxuu leeyahay sin ka oo loo qaybi cos haye hadana ka istaa sin ku wuxuu leeyahay cos loo qaybi cot bin loo leeyahay haye cos ku muhiin loo leeyahay cot loo qaybi cos kan bin loo leeyahay cot ku muhiin loo leeyahay cos kan loo qaybi sec bin loo leeyahay sag muhiimno leey tan loo qabiyo sameeyno leey inaan ku walaakin ma baahnaa inaan waxaan u baahnaa basic identities game inaan kala soo dhexbaxno marka waxaan sameeyna marka la ku sameeyno wareegna marna anti clockwise tiina waxaan soo saaraya garan sabaxii loo dhinjiray ratio group to salaahan hadaba kaasan ka bilaabnaa in kala soo tanka waxa lagu helaa sin ka clockwise rotation ma sameeyo loo qabiyo cos tan tiita waxaan u leeyahay sin ka loo qabiyo cos markii lix geesoolaha ay sameysato clockwise rotation sawire tanka inuu baahan yahay tanku bay noqonayaan haddana anti clockwise rotation cot kan ka bilaabnaa straight line ka san qaadanna cot ku muhiin u leeyahay cos loo qaybi sin ama kan boot kale rugitay isaga markaas saas inoo soo baxaya cot ku muhiin u leeyahay cos ka oo loo qaybi sin ku leeyahay kasna waa second identity in laba bina noqonaya way waliba waa bytagan identity basic ah weeyaan waxaan u dawo imaanana maxaan dhahdayeen sin ka iyo rogaalkiisa iyo cotka waa imaanay en one ka bartanka yeelan dadku ku yeelan one ka bartanka yeela marka inuu saw raacno wuxuu noqonaya one divided by cos muxuu noo leeyahay sec bin noo leeyahay ayuu leeyahay ama one divided by sec muxuu noo leeyahay cos bin noo leeyahay marka inagu ku inuu u baahnaa in kumaan kala baxayna 1 divided by cos pan raina 1 divided by cos equal sec theta 1 divided by cos equal sec theta 1 divided by sin theta line kun ra equal cos sec theta ama 1 divided by cos sec theta equal sin theta marka hanu 1 divided by sin theta equal ha 1 divided by sin theta equal cos sec theta kaasi waxa kisa dhahab inaan noqonayo kaasi ninki afraad inaan noqonayo een maxay naga dhiman hadaynu dhahno 1 divided by 10 maxay noo soo baxaya cot bin noo soo baxaya oo tankii noo ka raacayna isaga marka 1 divided by 10 equal cot inta hore oo soo qaadanay iyagu base bay noo haye een shan taa waxaan nidi iyagu waa ratio groupki iyagu waa ratio group waxaan ka soo dareef galeenay trigonometric functions kan soo dareef kale imiga hadda waxaan u imaanaa wixii loo dhin jiray bytagan identity ka aad u baahteen inta badan cusinaysina ka soo bytagan identities
سين بيتكرر أديس وش غاينا حين وبانا هذا ما كويسنا ليه ترى إن قلبنا كويسنا صدق كم يدوين سوا على مثلاً كاس سقوط بنو تاعي ساس بنو شيء إيران راينا كانوا لا استريد لما لا كله يا لين كاس استريد كانوا لين كاس استريد بيبينو كانوا راينا كاس نحن لين كاس استريد حين راينا سيبينو راينا كون كلا لين كون كانوا إسلوب ويا لين كان إسلوب ولكن هذا نتمنى تام كي نقارنه هكا برضه كمان بينو يا لا سكس متريك فاكشنيس كنا وين هاي سنة and كلا كويس روتيشن بينو يجينا هكى سكورين كي يجينا هذويمك إن كلا لين كا استريد كان راعي مكاتب إن ساول يجينا كلا كويس كا لين كا استريد كان راعي استريد لين كا سو بلاس لبداس إنه سلو لبداس إنه محي نقولين ماينس بين قوين ما كنا نقول ساين سكوير بلاس كوس سكوير محي نقول ليه وين بينو ليه أوكي هذا محي كويس أنا ساين سكوير بلاس كوس سكوير وين لك اللي ريسين كرايا واحد ما ساين سكوير بلاس كوس سكوير تيتا يكون وان هذا محي بين كويس أنا وكو and where main in trigonometric function is مهم كأوين وكو كويس وين كو كا كنا كده سامي كرنا كلابا ترينجل بي نجي مركب triangle bi maxay nolaana straight line ka ino raa 1 plus cot square maxay nolaanaya cosec bi nolaanaya 1 plus cot square theta waxay nolaanayay cosec square theta nolaanayay kaas ma kala wa oo inta kan la ku waxaan ma ka dhaxsan karno okay maxay haysan marka 1 plus cot square maxay haysana equal cosec square triangle c bin tagna dareen halka noo maxay straight line ka sa ino raa waxaan yahay tan square plus 1 maxay nolaanaya sec square tan square theta plus 1 waxay ino leeyahay sec square theta ino leeyahay saddex dhig kale bay tagna identity oo kuwaas inta kan la kuma ka dhex sameyn karna inaad kuwan ka dhex sameysato adigu aadad cos u baahato sin iska wareejiso haddii cot square u baahato kan wareejiso iyada halka ka sameynaba way ino heli karaan halka ka sameynna hadba triangle ayaan ka sameynna waxaan markan kula kuwayska amkan wareejina sin square plus cos square maxay nuri waa 1 straight line karaa way noysana triangle bi maxay nuri 1 plus cot square nuri cos theta nuri all square gray triangle c maxay nuri tan square plus 1 maxay nuri 1 square gray waa 1 tan square plus 1 square waa 1 tan square plus 1 maxay nuri 6 square bi nuri hadal dib bay noqonayna hadal straight line ka markaa sab raacay plus nuri minus bay noqonayna markaa maxay lahaa 1 minus sin square baan baan 1 minus sin square equal 1 minus sin square muxuu lakaanaya cos square bi nolakaanaya cos square bi nolakaanaya okay mar saasay nirsoon saasna waa minus yado waxaan arayaa dabadeedna 1 minus cos square maxay nolaktahay sin square bi nolaktahay 1 minus cos square equal sin square triangle maxaan arayaa a laba kamaan ka sameyno dhinaci minus kan laba asan qaado triangle b aan minus ka sameyno triangle b straight line kaas waa balas maxaa minus ka noqonay sidaa isla sameyn iska noqonay ma kan raacnaa in saw raacno marna in saw raacno waxaan lahaa kan daba adba waxaanayna cosec square balas 1 and minus 1 baana cosec square minus 1 binu lege cot square binu lege waxaanayna cosec square minus 1 equal cot square cot square waxa kale ino la kaanaya cot square waxa ino la kaanaya cos square plus sin square ino la kaanaya sine de qiimi sine marka la wada iska qorno waa cos square divided by sin square sine ne ka tiri kaama laakiin triangle kaas aan ka soo xisaab triangle maxaa la leeyahay b triangle b hadan mar labaad ku noqono maxaa la leeyahay labada diinu kala jarno oo labada cos square minus cot square one by no sabahay yen ma basic identity in haysan weeyaan waxaan oranayaa marka waa cosec square theta minus cot square theta minus cot square theta cosec square theta minus cot square theta maxay no sabahay one by no sabahay sabahay okay and triangle c baa inagu dhiman triangle c waa kan raacaysaa maxaynu dhahnaa sec square line ka markay no sawraacna waxaynu waa minus straight line kuna waa balas bay inagu ana sec square minus 10 square maxaynu leeyahay 1 binu leeyahay sidoo kale sec square minus 1 maxaynu leeyahay 10 square binu leeyahay marka waxaan leeynaa sec square theta minus 1 equal 10 square theta 10 square theta inaan ka tagin markaan square ka qaadan 10 square waxaynu leeyahay sin square divided by cos square waxaan leeyahay 10 square waxa kale inoo leeyahay
sin square divided by cos square بيجي لك. وارمحنا نقول triangle C triangle C سابق نور رقم. هم وحنا نصوب حيوان minus six square بصوب حي. هاك حنا ده مرة لازم حنا six square minus ten square بينو. six square minus ten square equal one. equal one. هل كامل خا؟ وحي basic identities أنتي نخش قيّن إن أرضي إن أنتي أنت بدين دكتور عليك وين تاس؟ أما حفتي أما إن كان سوق على أنت حفتي ويو كان سوق على وهي اللي يجي محاكمة له مركه هرين سكوير كلاهين هل يجي ساس سمر لوري من ساس لوري لكن السكوير بتشوفنا صدق هذا ترى إنقلب على مصرنا لكن ترى إنقلب على مصرنا الستريت لين كامل خا هو بلاس أو كوس سكوير بلاس سين سكوير كوس سين سكوير بلاس كوس سكوير بلي يجي one لكن سالور رعنا في نوعين one minus cos square كاسة صوب هاي ترينجل كورنا وحنا one minus sin square كاسة صوب هاي مرحبا حبايبي مرة واحدة كيف يسند square كا مرة واحدة كيف يسند ratio group كي انت سوي انت مهم كاي دقاتشنا يسا تقول تلك identities انت يدين دقاتشنا سوي انت سوي انت قف كحفتيا راح نهبنا ان شاء الله تعالى بهش السف يعني توش عندهم نديرك هذا صار انت هس بس لايك يصير اسمه خلاص ان شاء الله كاسوي ان سنجل انجل ايدنتيكا انت سايدك غفر ما فري ان شاء الله ادري هيكس ان لحقي صوره استعمال حفتي سنه استعمال براكتيس بدل ما سمي ان شاء الله بيكو فانسا وحين وجينا ان ارضي وحفظ الله دبل انجل ايدنتيكا يو ما قرنا ساي سما ديفرنس كان وانا جاي سي سا لو حفتيو ان شاء الله تعالى انت انه حسيت كل مدونه ومحمد عادل السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.